غريبة هذا شيء مرقية وجرتها وحان ودنا اون ان بي ودنا ويل كاس راع عليه ادغرينسين اللي راهو عبد القادر عرب دور بالي راه اقون مره وغرينسين عرب دور اللي دل مشي جاي مت كلا او والال كان انا ماشو كسي جري وغرا تنظامو كاس ماشو كسي جري مدو سو شقي شان سنة وحي وقبتين وقوم قبتي وحي وكقاري وحي انا وكقاري وحي كلية مركة وحان دولينا ان شاء الله وحي اسي وكقاري ووقتي وكقاري ما انو كان رماتره انو كسي اتنهران كران واسكو دايو انتا اموهي وحان دولينا مد عابقا وموهو مد حمان لغا شيغاينا مجلو مركة وحان دولينا ninkaas asaga inaad nala qaadin rajalan qoodi adin wa salaamti aniga waan ka baxay rajalan qoo iyo martida noo imaate wa salaamti salaamulla aleeka en dadka horta nin walba oo socda waa walaalkana nin aan hada diidanahay oo aan wax ka sheegayno ama dalka malaha aan dhayno ama dalka umu dhalin aan dhayno horta ma jirto inta socota ee walaalaha ah ee uulahan ugu wiilkan kamidii koow u kay waliba en waa uu socdo gabar qaali ah oo toban nin la dhalate waaye uu dadeeyahay gabadha ayada ah qaaliga ah dheeldheel looguma tagay aad bay qaal u tahay rag badan baa in loo maro ah calafkiisa unbu wiilkan ka qaadi calafkiisa unbu ka qaadi haddii aan nahay reejalaanqo nama kale xigaan kii ku jiray kan hadda ku jira doonahayo kulli waa walaalaana waa isku kaamid inkastoo calafkiisa uu ka qaadayo maanta siyaasadda aada ay u inkaarantay gurguurashate ana waxaan leeyahay reejalaanqo wiilkan wiilashii taagnaayeen unbuu ka mid yahay waa wiil walaalka le waxaa dhala calabduur kulley waa taqaana cabdiqaadir haddaan la aqaanin maxamed baa la yaqaanaa horta waa inaad ogaatiin reejalaanqo nin kastoo taagan calafkiisa unbaa hor yaallaa ninka hadda gambarka ku jirana xag ilaahay guuba kaga jiraaba intaa waa intaa anana fahaantaydi in yar baan daba dhigan rabaa reejalaanqo haddii aan nahay ani waxaa iga xiran wiil baa iga xiran mahad la yidhaahdo lacag baan bari hotelka intaan yar dhex orday laba boqol oo kun keen baa la yidhahay yaan toddobaatan kungii anoo marka horeba hadda aan meel la jirin haddii maxamed carabdul cabdiqaadir aad iskuma naqaadee lacagta ayada ah oo wax ilaga qabtay nafteyda anoo marka hore meel la jirin kurayga waan siin wixii aan u qaban karo walaalina waan la qaban waa inaad ogaatiin tan kale reejalaanqo waxaan leeyahy wiilasha taagan buu wiilkan ka mid yahy cabdiqaadir wiilasha taagan yuu ka mid yahy nin nin kale hadhow awaarka ka dhabaan dhabina ma jiro nin kasta oo taagan oo walaalkana ah wuxuu nagu leeyahay haq haddii aan nahay reejalaanqo waan badannahay inkastoo ragga uu badan yahay walaalkanna waayo cabdiqaadir soo dhowow ani haddii aan nahay maxamed daahirne insha allahu ilaahay idinkii waad soo geli waan ka baxay nabad waay asalaamu calaykum reejalaanqo walaalaal aad iyo aad baa umahadsan tihiin saa meeshan maanta noor imaateen aa noo soo dhegeyseen oo jalaanqa oo nagu soo dhegeyseen haddana meeshan u imaadeen aad dhegeystiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin midda ka horta ilaahay baa mahad leh ee hortiina mahaddu celiyo ahayd ilaahay baa mahad lahay meeshaan isku kaa keenay aman gobolkanayta si ammaan isku kaa keenay walaala ani aman gaban baa la joogaa hadalkeyd waan soo gaabina maxaan u malaynaya hadda maanta iyo laba intaan jinooqa soo istaagay aan qubta ka bixiyay bisha sideedaad taarikow ma ahayd bisha sideedaad taarikow tuntin tuntan joogay geedkaas hoostiisa istaagnay
dhaartay waan qudbeeyay waan wala hadalle sifac ma ku dhimaysana haddana maanta ay ugu soo noqday waxaan ugu soo noqona maxaa ay ku jiraa jawkiin ku jiray way inay doortiin waxaan hadalla Soomaali kulli muqdisho oo dhamaanaya doorta waxa kulli muqdisho oo dhamaanay ilaa ka xasoosana tan maxaa way doorta marka waxaad ugu doorreysiin hadee inaan wax ri qabanaayo ee walaalkiina nahay oo reer lagdheeraan nahay ugu doorta maxaad ugu doortiin inaan jalaaqo wixii ilaahay ilaahay baa dhibaatooyin barkad noo keenay abaarta ilaahay baa noo keenay ilaahay baa naga qaadi kara laakiin maxaa jira abaar saameynta leedahay dhibaatooyinka keentay oonka ay keentay gaajada keentay inaan la dagaalno way aan far imaano maxaan oo arman karnaa inaan doorno hoggaan oo degan nugul oo naxariisanayo oo dadkiisa oo naxay inaad doortiin jalaaqo ay ku jirtaa dhulka oo manaha ah ee lagdheera waan ogyahay meesha mashiin baa noo surin inkastoo biyaheeda liishay ma aad maxamed ma saab u dhanaamya mashinta laakiin waa lacab karaa markii kastana inaad ka jabtaa dhig kartaa walaalayaan maxaan rabaa haddii aan kursiga soo galo aanan biyni noqdo jalaaqo si uu u helo biyo fiican oo macaan horta afka loo cabo sidoo kale inaan ka shaqeynaanna ma qas ilaahan ka daaman qaso jiidno meeshan maxaa laga dheeraa qaso jiidno si biyo macaan oo afkiina aad ku cabtiin oo kharashka maalin kasta aad bixinaysiin ee kharash baan kasta bixinaysiin ee baarta jabka biyo goynaysiin sida jabkiina u harto waxa kale ugu qabtiin cunto ugu geetiin masuulka urta u baxsiin taa yaan ka shaqeynaynaa jira midda kale jalaanqo dhibaato kale ee laga dheeraataan baa lama tahay tacliinteena aad bay hooseysaa iskuulleena macalimiinta ku yar haddii jalaanqo maqaama aan baa jirta mituulaada ma ogto dhexle waa sideed waa sagaal galaas isdhex macalin laakiin maxaan aan ku dadaalno sidii macalimiin aan ugu keen lahayn caruurtiina wax u baran lahaayeen waxbarashada waa horumar ninkii wax barto waa horumar saaxiib ma u dhahayn ku too jangiriin laakiin ku too jangiriin kale maahe haddaad wax barato halbanba qabsan kartaa marka haddii laakiin ka halowdo bara waxbarashada oo foundationke ama pembele ka halowdo hadda kor aadaad bacan malaanist marka maxaan aan xoojino iskuuleyna macalinaan keenno caruurteena iskuulaha soo bageen ee maarta sii keenaan aan u dirna sida wax ku soo bar lahayn ama macalimu ku soo bar lahayn hadhowna inta imaan lahayn darteena wax u bar lahayn ee ku dadaalno arrimaha kale ee caafimaadka kolleyto maxay hoos imaadaan county governmentka laakiin haddii leen hoggaanka fiicnaa maxaan umaleynahay inay maarta meelahan ilga geli karo sidii dakhtariin iyo daawoyin luu keeni lahaa aniga maxaan ka tirsan yahay xisbiga yaraa ODM baan ka taagan ODM maxaa ka taagan oo kale madaxweyne noo ah Raila Odinga maxaa gobol aan noo ah oo noo taagan Nairobi Jaamac inta weyna soo doorantiin ayaan rabaa maxaan ku jirnaa West Bengal oo Azimio ku jirnaa marka inta waa naga soo doorta Raila soo doorta aniga soo doorta walaalayaal maxaa ku soo googeynaya soo doorta kuura helisiya kuurihii jawgur ku jiray isbeddel ku keena kuurihiin ayaa maantana cilbixin kara haddaad u baahantiin hoggaan hoggaankiin intaad fiirisiin bal maanta keena ugu haboon hoggaankeena ugu haboon intaad dhaadiin bal kuwiina kii alkiina ugu haboon siya maxaa dad baan baasa taaganahay dad baa waasa taaganahay bal koo shan sano soo hayeen bal ana shan sano ugu daa shan sano ana ha lagu daa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.